soo dhawaada asxaabteena qaaliga ah maanta waxaan idin wadnaa muuqaal cusub oo aad muhiim u ah oo dhammaan bulshadeena ay u wada baahan yihiin. muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa wax la yiraahdo tanaasul, in la isku tanaasul. hadda labadan kaartoon oo ah laba kaartoon oo aan ku tarjumayno sida laba qofood oo kale aan ugu tarjumayno ayaa waxay rabaan mid kale inuu moodo bundadan yar ee meesha ku dhisan. واسمر لأي مد والبنا وأديده إنه لابتو هديه هالقف لابتو وحدعي كرت إنه قفك كلا سومه وقفك عن عمره بس أنا سيب حمو وأيديدين لبضة بقى مد والبو حويري أذي اللعبو مد كلا وأديده مد والبا أذي اللعبة أي سوق فسدين وحي مد ير وكرتون أنا أكتر جمين أسيان الصدق كله أيو عليه مدحو كجرع اللعبو ده يساوي malaabana aniga si isku tanaazulaan oo dhax galo oo iska soo laabo u dhaw oo ka diiday markii ay rabeen inay isriixaan gadaal waxa ka celinaya mid yar oo kale dhanka kale asigana waa uu la hadlay wuxuu iska tanaasul iska soo laabo ee aan u baneyno wadada kadibna aan isla moodnay waa uu diiday asigana sidoo kale waa uu iska soo tuuray markii isku dhageen si isku haysteen ayaa labadii waxay go'aan ku gaareen labadan inay meesha la ridaan si ay u ogaadaan faa'iidada uu leeyahay tanaasulka maadaama ay diideen inay isku tanaasulaan balse nasiib xumo waa la gooyay xarigii bundada ahaa waan la gooyay labadoodana waa isla dhaceen meeshii ayna ku dhinteen balse waxa cajiib ah oo la yaab leh labadii yaryara inay soo mareen bundadii ay wadada isaga hor yimaadeen markay iska hor imaadeen ayaa midka kale asigu u tanaasulay saaxiibkiis ayuu hoos is dhigay midkii kale ayaana dul maray waa uu namooday marka meesha waxaan ka baranaynaa faa'iidada ay leedahay isu tanaasulka iyo kala dambeynta. waa kan isu tanaasuleen labadoodana meelay kala rabeen kala tageen. mahadsanidin haddii aad ku cusubta channelka subscribe